ra-iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali shirmaarke iyo madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa magaalada garowe ku daahfuray shir looga hadlayo habka maamul baahinta iyadoo shirkaasna ay kasoo qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka puntland shirka ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose axmed cilmi cismaan axmed karaaj federaalku waxaan umalaynaya federaalka iyo dowladaha yaryar ee ah waxaad moodaa wasaarad jirtay laba sano oo arrimo gudaheed iyo wasaarad todobiy sano jirtay baa had iyo goor wax loo qaybiya ama aan waxba loo qaybin waxa markhaati u ah xamar baan isugu tago hay-adaha dowladuhu farsaamul yuansi ah soomaaliya oo dhan number one baa puntland u gashay wasaaradda arrimaha gudaha w f b waxay u gashay wasaaradda arrimaha gudaha puntland waxay u gashay adduunka number two madaxweynaha puntland ayaa guddoomiyaasha degmooyinka ee shirka kasoo qayb galay waxa uu kula taliyey in ay baahiyaan maamulka degmooyinka isla markaasna ay si hufan bulshada iyo deegaanka ugu shaqeeyaan marka la leeyahay hal la sameeyo gula deegaan micnihiisu ma aha oo keliya in la magacaabo dhowr toban qof ama dhowr labaatan qof oo ayagu meesha ama ku mushahar qaata ama mac ku yeesha laakiin muhimmadu waxaa ka fog in loo adeego loo khidmeeyo waxaan ognahay kuwa hadda cusub aan bilownay oo aan soo dhisnay inays hadda shaqeyn mise maxaan u shaqeynay waxaan idin sheegaynaa haddaa shaqeyn weydaan oo awooddii loo baahnaa iyo shaqadii loo baahnaa oo miinka lahay dadkan u khidmaysaan oo serviceskii iyo khidmaadka aad gaarsiisaan haddaa sameyn weydaan qof naaggeed meesha ka baxay baa waa tegaysaa dad taa waxaan ognaa marka ujeedada laga leeyahay in la fahmo kii la soo doortay oo isagu ay ahayd inuu ama mayor noqdo ama council ka mid noqdana inaad shaqadaada taqaano ee kuna shaqaysaan barnamo juhdigaas iyo ifortkaas wasaaraddu ay gelisa xukumadu gelisay in gola degaan dhisayna sidii ahayd inay kuga soo baxaan ayaan rabnaa oon rajaynayna dhawaan waxaa ka bilaaban doona puntland barnaamijka dimuqraasiyeynta saan sheegnay waxaa lasoo magacaabi doonaa guddigii doorashada waxaan ognaa marka meesha dimuqraasiyadu ka bilaabanaysaana sababihii aan u dadejinayna golaha deegaankuna waxaa weeye barnaamijkaasi inaa idu dhibo u tihiin bilowdaan ama tirkoob ha noqoto dadkii latirakoobo diiwaangelinta registrationkii xadaynta degmooyinka waxaasoo dhan shaqooyinka idinka laydinka rabo ayay ka mid tahay waxaa idiin dheer shaqadii kale ee ahayd inaad dadka u qabataan oo aad abadnabadgelyada ha noqoto ama horumarintii ha noqotee ra-iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali shirmaarke oo hadal kooban ka jeediyey furitaankii shirkaas ayaa sheegay in maamul baahintu ay qayb ka tahay hiigsiga soomaaliya ee mas-uuliyadahaas ee shacabka iyo dowladda ka xiriiraya ama ay isku arkayaan waxa ugu muhiimsan waa degmada iyo booda waxa weeye ama hanjaanaha ama koobacna isku xira dowladda iyo shacabka arrinta tan hadda loodo yacni uma aha keliya aasaas dowla wanaag iyo dimuqraadiyad waxayse aasaas u tahay xataa hiigsiga labada iyo kun iyo lix toban aan ku rabno in dadka lagu gaarsiiyo doorashooyinka marka waxaan rajaynayaa dowladda adeegaan inaa mulishiina ka wadaan inaad runtii dadejisaan in idinku adeegaya dadka iyo dad badan runtii aad baahisaan maamulka iyo dowladnimada cabdixasan awowe warbaahinta qaranka magaalada garoowe.